هندات ودن كادادا لو يقانا يا عقد جوجلين يا اختيار كقاد هدي اكو تيهين هدي سعداي هلي دي اوغادي هدي كلا تدد كهندات دي هلا قدافو حلبانا قلا شعب كدهاي والي هنددي افر يا شنا لهنددي هي هدي يا لتدقن كارغغخسدا اي 2000 يو لخدي يو 7 يو 8 الى 12 ودن كان كجري حمو اني بولس كقيحان هرت ان شحمو ما حالها ان شحمو وحا لو يقانا شرعيغا ما يقانا هرت war waxas waa ceeb bool laa raxmaan raxeen een waxaan rabaa inaan ka hadlo laba arimood oo ugu horeeyso xiritaankii xaq darada ahaa ee wariye Cali Nuur Salaad iyo wixii ka dhacay habeen hore ceelash biyaha horta wariye Cali Nuur Salaad sifada uu ku xiranyahay inay sharci ahayn iyo qodobada dastuuriga waxaas oo dheer waxa sheegay xilwaankii horeeyay laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo madaxweynaha maalinta uu musharax ahaa khudbadiisa khudbadiisa waxa kamid ahaa dadka fikirkooda lagu mahandadaayo qof aragtideeda lagu macburinaayo ee kala duwanaashaa afkaarta ma diidi doono dadka ku mixireyno maanta waxa socoto wiil yar haduu wax ku soo qoro facebook haduu yahay shaqaale wasaaradda la taga waxa lay mushaarka laga joojiyo shaqada laga saaro haduu mid kale yahay hadii intaas wax looga qabo waayo waxa la sameeyna waa la weerara waa la xira dawladda waxa ku ceeba ayadoo dimuqraadiyad sheeganeyso inay dadka afkaarahooda saxaafadan wixii ay soo marto waa loog yahay dawladda haday yeelato dhaqanka argagixisada ee 2017 iyo 2018 waddanka ka jiray ee la dili jiray wariyayaasha ee habeenkii loo boodi jiray ee idaacadaha la balliqeysa jiray ee marka waxay noqday xaaladda hadda lagu jiro mid ka bedelan in la galo waa la ogyahay 2020 waddankan ka dhacay wixii ka dhacay waxa sababtu waa waxay ahayd caburinta shacabka iyo dadka dadkan ayaa mar labaad lagu qasbin badbaado qaranti iyo qabyaaladii iyo balaayadii iyo barnaamijyada la keenin madaxweynaha wuxuu kamid ahaa dadka musharaxiinta waddankan taagnaa oo lahaa dalka hal badbaadiyo inuu maanta soo madaxweynaha waxaan ay hoostiis ku dhacaayaan dadkii la xiraayo sida diktatooriyadii loo dhaqmaayo dadka akhtiyaarka laga qaadaayo waxaas oo dhan dambi waaye qodobada iyo xeerka ugu yaqaana madaxweynaha qof waddankan joogi jiray waaye madaxweynaha waxaan cod dheer kugu leenaa anaga xilibanada golaha shacabka ah wariye Cali Nuur Salaad xurriyadiisa ha helo mid kale waxaan rabaa an shaxumo inay booliska qeexaan horta an shaxumo maxaa lahaa an shaxumo waxa loo yaqaan sharciga ma yaqaanaan horta war waxas waa ceeb boolisku markay hadlayaan hadal asluubaysan ha ku hadlaa dadkiyeyna sumcad dilin yey sharafka ka qaada mid kale qof oo tuhunsana ah sharciga ma qabo in la soo sawiro horta sharciga qofka markii eeda lagu cadeeyo kabacda oo dambiyo noqda la soo sawiri karaa laakiin qof dhan oo muxtarima oo sharaf la beri waa qofka ilaa dambiga looga cadeeyo in inta la soo sawiro sumcadiisa iyo sharafkiisa lagu cayaarayo madaxweynaha waxa leenahay waxaas ha ka joogan waxa sameynaya taliska booliska ciidamada aday ku hoos tagaan madaxweynaha warkaas dib ugu noqo xurriyadiisa wariyahaas ha helo ummada kale oo Soomaaliyeed oo la handadaayana ha la joojiyo handadaad waddanka dad lagu yaqaana iyo caga jugleen iyo ikhtiyaar ka qaad hadii aad ku witihiin hadii sadaay halid ogaade hadii kale dadka handadaad iyo halaga dhaafo xilibaana golaha shacabka dhahay waali handaday 4 iyo 5 la handaday hay'adii dawladda iyo ciidamada waxa loo diray dadkan oo shacabka oo dawladda taageerayaasheedu u shaqeeyo oo aragtidooda sheegay ma ahan waxa loo diray waa inay amniga iyo nabadgelyada iyo nimanka waddankan uu ka hana qaadi waaye ee argagixisada inay la dagaalamaan ay handadaan kuwaas ma handadi karaan taas cagsigeeda iyagaa marar mar la handadaa marka inay dadka masaakiinta iyo kuwa taagta daran iyo shacabki iyo waxaas ay handadaan waa ku ceeb madaxweynuhu arrinkan soo farageli laamahaada booliska haddaad ka warqan waxa ay ku howlan yihiin waxay ka shaqeeyayaan wixii loo diray maahan wax badanaa ognahay laakiin dawladnimada u tureyna madaxweynaha laamaha amniga shacabka iyo saxaafadda ha ka leexdaan handadaadana ka dhaafaa my bank mastercard waxaad lacagtaada si toos ah ugala bixi kartaa ATM yada dalka iyo kuwa caalamka mastercard ka my bank waa amaan oo wax u leeyahay 3D secure code helistiisu waa hadda dalbo hadda qaado My Bank Mastercard.